بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحرمنا السلام يا مدنيال مرغوي قف الله لي غفكي دكتح كليب كهكا عن قفتي وحوان اكسن مرحة داعي نكتشر نور هل كان سياسة ذات إن القفة اللي بلابتها وكوها اليوم تنتسو معينا waxa qoray ee lagu kala duwanaan karaa xisaabta kala duwanaan karaa ee ku faani kara waxa weeyaan horumarka iyo daryeelka dadka wadada loo maray waxa sayaab leh in rigi qaabkood ay wanaag aanay lahayn oo ummad ka gaabsan ay ku faanayaan oo waa maxay mujaahid baan ahaan jiray saamu subax oo kale hadaba mujaahidnimo haddii macnaha ay leedahay islaamiga alla baaro wax alaaliya wax ka jira ma ay jirto inuu qof isku sheego inuu mujaahid yahay asxaabtii rasuulka oo dhan sallallahu calayhi wasalam waxay wada ahaayeen dad soo wada jihaada mar allah iyo markii loo baahdaba mar ay weerar yihiin iyo mar ay difaac ku jiraan hase ahaatee jihaad bay geli jireen ee nin intu soo laabto wax lagu sheego in mujaahid yahay ma jiri jirin haddana ma jiro shahaadkii galana waxaa mid islaamiga adiguna musabbixo waxa aad ku suntan tahay taariikh madow ayaad soomaalidu ka suntan tahay waxa tahay markii waddanka la soo galay anigoo aan marnaba xusuusnayn goob aad ka soo durdurisay oo aad dagaalkii lala galay faqashta aad guur ka soo dhalaysay ayaa haddana aad u haysataa jihaadkuna adiga iyo intii xabada ridaysay oo qorka soo kaban anigu waxaan la yidhaahdaa rofesor saciid sheekh maxamed cabdalle waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee s n m markay u baxaysay london ee la doonayay in lagu iclaamiyo xisbiga jiritaankiisa lacagtii u horreysay bixiyey waxaan noqday guddoomiyihii abudabay ee ugu horreeyey imaaraadka kale waxna fiicanay may jirin waxaan ku jiray oom ka ahaa hormood raggii wasiyaad barnaashtakeeyey oo sheekh zaayid intu mucayd oo keenay uu raggaasaa dawadeedee halkan ka dumanaya ee musaafirka lagu xukumay kii sadexaad ee ka baxay wadankee laga musaafiriya waa lahaa waxaan noqday jeermaankii ugu horreeyey ee kanada mar walba meel aan joogo qalinkayga caqligayga afkayga jeebkayga intaba waxaan ku bixiyey waxay ahayd qadiyada somaliland iyo snm nasiib darro laakiin rag badan oo maanta jihaad sheeganaya mujaahidiin sheeganaya oo aan xabadna u ridin rina geeska ridin inay maanta ku faanayaan ay mujaahidiin yihiin dadkii kalena aanay ogeyn mujaahid yahay haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalka intii xabadda ridaysa oo qoolka kumay jirin kuwii xabadda u gelinayay baan ahay kuwii sameeyey s n m sameeyey ee qoriga u dhiibay baanu ahayn kuwii la daba tagnaa baanu lahayn ee garidagaashaanka u ahaa shacbiga somaliland oo dhan baa meel ay joogaanba dagaalamay mid duco ku dagaalamay iyo mid qoodii xabad u riday iyo mid jeebadiisa gacanta geliyey iyo mid si kale ugu adeegayay waxaan se kuu sheegayaa maanta waxaad ahayd raggii loo taagi waaye soomaalilan laga maamuli kari waaye ee magacaan casaa la baxay baad ka mid ahayd ee cabdiraxmaan turdawadi u horsatiis kali sikari waaye halka gaadhsiisana wax weeye halka maanta ay soomaalilan u bogto maalinta ay u baahnayd in qodimada loo taago oo la adkeeyo oo meel laysga soo wada jeesto raggeeda qeybqeybiyey baad ahayd ee ummadda dhexdeeda kala dhex shaqeeyey iyo dadkii aad barakicisay waxaad ummadda baday waa loo wada jeeda waa la wada ogyahay iyo dadkii aad barakicisay waxaan sida ku leeyahay waxa aan maanta aynu joognaa doorashadii shanaad soomaaliland way ka soo gudubtay maraaxil badan oo adkaa maanta nin jihaad sheegta ama mujaahid isku sheega uma baahna wax u baahantay maamul bay u baahan tahay nin maamul yaqaan bay u baahan tahay oo ummadda halka ay maanta taagan tahay ka saara cabdiraxmaan ciro
inuu yahay halyeeyga maanta saddexdiina carab ee ugu mudan ee maamul yaqaana, ee peacemakerka ah, ee nabadgelyada yaqaana sida loo sameeyo, ee dadka u jajaban ee afka taagin oo uu kaaga habboon yahay adiga, ee dagaal maanta nin qaada dagaal ooge looma baahna. Soomaaduna waxay ku mahmahda mahmahay carabta ka soo dheegatay qofka gurigiisu khuurad ka dhisan yahayo dadka hashiidin adiga gurigeeda halkaa jijibin afkaa raashinta cashaa ka haray wanaagsan wax ula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.